Sultan Ahmed Awul oo qayb ka mid ah warbaahinta boo hoole maanta kula hadlay ayaa sheegay in hawshi nabadeynta ee labada balood ee Biriyaha ka socotay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn haatan ay meel wanaagsan ay marso waxaana uu ku beeriyay ergada dhexdhexaadintu inay hawshi halka ka sii wadaan waana kan isagoo arintaas ka hadlaya Sultan Ahmed Awul ayaa sheegay in dilka ka dhacay go'on dhaale ay geysteen askar ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo toobar ku soo qaatay deegaanka Tulo-Sabakaab waxaana uu sheegay in ilaa imika Soomaaliland aanay gacanta ku soo qaban dadkii farka waa dhawaa Cali oo aad baan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana runtii xaqiiqatan inaynu kulanno maanta waa habboonayd marka hore jawiga guud waa nabad deegaanku waa nabad haddaan u soo laabto dhacdadii Hurufadhi iyo dilka ka dhacay go'an dhaale waa xaaladiisu maanta meel wacan bay marasaa arintaas bilowgeedii oo maanta muddo dhowr ilaatan cashaa dhacsan intaa waa aamusnayn waxaan ku aamusnayn dadaalka iyo shaqada socota marka runtii waxaad moodaa maanta in meeqaam laga hadli kara ay soo gaadhay aniga oo laba dhinac ka dhigaya dhinaca koowaad dilkii ka dhacay go'an dhaale waxay ahaayeen laba nin oo askara oo ciidanka Soomaaliland ee dareys kale ah runtii la ii sheegay ciidanka nimankaasi labadaa nin inay tababar ka soo baxeen oo ay ku jiraan sistamka iyo muxuu ahaa dalkuid mahayo lambariska ciidannimo ee maamulka inay ka mid yihiin lix bilood tababar uga soo baxeen magaalada Laya Tulo-Sabakaab arrintan saadaasa waa ku saluugsannahay tallaabada ay ka qaaday ciidanka Soomaaliland waa iyo arrintaas dhexdhexaadinteeda arrinta waxaad moodaa in beel dhakada loo saaray nimankaasi annagu arrintaas sababtoo ah wiilashu hadday deeshaarkooda ay gashanaayeen iyo ciidanimada lagu sheegayay ay ahayd muxuu ahaa dadka hu dheeray meel ka qaateen oo dareys maamul ayna ahayn oo structure ciidan ayna ku jirin oo foolibaaga ciidan ayna ku mushahar qaadan haddii qabiilku waa la odhan karaa arrintu waa arrin qabiil arrinta laba qabiil ma ahayn arrinta laba qabiil ma ahayn annagu saasaan qabna haddii ay sidaan noqoto waxbaa noo soo baxay waxa noo soo baxay waxa weeye wiilashan tirada badan in laga xaday aabbayaashood inayna ciidan rasmi ahayn inayna ka hargeysa iyo ka boorama jooga la xuquuq ahayn waxaa weliba naloo sheegaya in ay shalay ama dohraad midkoodba ay ka qadeeyeen nimankii dhiblowga ahaa ee gacanku dhiglaha ahaa meesha la yidhaahdo Qurmugud intan carra balanbal iyo laa dulgaal iyo intan iyo qabriru ay ku jiraan gidaar walbana ama magaalo walba dhinacyadana ay ka xigaan ciidamo Soomaalilaani arrintaas haddayn ciidannimo u shaqayn horta waxaan u digayaa oo waan u rabaa inaan u sheego wiilasha deegaamadan ku mushaar qaata inay yihiin waardiye waraabe qutura oo ilaaliya adiga marka bahalku u soo dhacayo mara inta kurtul meel la taaga la saar saara hadday waardiye u yihiin askarta maamulka iyo hadday ciidan rasmi yihiin waa kala ogaana maantaan kala ogaanna arrintan arrin beeleed ma aha in qabiil dhakada loo saaro ma aha in la laba qabiil baa ishaaya ma aha tallaabada ay qabtaan baanu sugaynaa wiilasha ay hareer walba wadaama go joogaan ciidanku joogo qabri wiilal joogo qornigu joogo meel walba joogo waxaan doonaynaa in lala caddeeyo nimankaasi inay ciidan beeleed ahaayeen inay ciidan ahaayeen iya taa iyada intaasaan kaga tegaya intahayd dadku idmaday beelaha dhulbahanta ka socday ee hawdiiyo nugaalba lahaa oo mahadcelinayna aada baan ugu mahadcelinaynaa waa isxilqaameen waa gurigoodii waa dantoodii waxaan leenahay kulley aanu Hurufadhi baan joogado wixi ay doonaanba waa loogu dhaga nuglaaday wixi ay doonaanba waa loogu dhaga nuglaaday waxaanse uun tilmaamayaa in cid walibana u dhaga nuglaato insha allah dadkana shareeca dhaqda shareecada dhaqda arintaas intaa weeye waa ka maxaa ilaa hadda kajoo qabsamay guddidaas dee annaka waa noo yimaadeen iyaga la rabaa inaad weydiiso annaga wixii nooga baahnaayeenba waa qabsoobeen isxakameeyay yidhaahdeen waa isxakameynay waxay yidhaahdeen ciidamada maaragtay fudaydiya waa fudaydina waa u dhagan nuglaanay kadeen nabad baan ugu baaqaya.
dadka nabad baan ugu baaqayaa dadka waxaan ugu baaqayaa raga jooga